meelkasta aad dunida ka joogto waxaad wararka ugu dambeeyay ka daalacan kartaa BBC Somali app adigoo isticmaalaya mobile-kaaga waxaad gashaa Google Play Store ama Apple App Store raadi BBC Somali kadibna si bilaash ah ku soo degso sidoo kale si aad idaacada u dhageysato waxaad wicitaan ka dhaxsameysan kartaa gudaha app-ka wicitaanka waxaa suurtagal ah inuu bilaash yahay ama inuu lacag yahay fadlan ka hubi shirkadda ku siisay adeega mobile-kaaga